kulow aan akhriyarta hawada naga dhageysanaysaa ay ku soo dhawaada barnaamijka maan hadal oo jimca walba xiliyadan oo kale aad ka dhageysataan warbaahinta dal jira anaga ugu hadal hadba mowduuc markaasi mudnaan u leh in laga doodo maan hadal maanta waxaan uga hadlaynaa xukuumadda Puntland iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah ayaa isku maandhaafsan hanaanka doorasho ee dalka ka dhacaya sanadka 2024 xilli xukuumadu ay qorsheynayso inay qabato doorasho dadweynuhu ay codeeyaan oo la soo gu soo doorto xildhibaanada bedeli doona baarlamaanka hadda jira iyo madaxweynaha ee sanadka 2024 doorashadiisa loo madlan yahay siyaasiinta mucaaradka ah ee iyagu shirar kala duwan ku qabtay magaalada Garoowe xilliyo kala duwan oo bishan gudaheeda ayaa sheegaya in hay'adaha dowladda xilligan jira aan lagu aamini karin qabashada hanaan doorasho oo daah furan sida ay sheegayaan halka dawladduna ay sheegtay in ay la qabanayo doorashada waqtigeedana ay ku dhacayso iyadoo uusan muddo kororsi jirin haddaba muxuu ka dhigan yahay ismandhaafka siyaasadeed ee xilligan Puntland ka taagan marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka ay doorashooyinku u dhacayaan ee doorasho ma ka dhici kartaa 2024 January Puntland iyadoo ay dadweynuhu codeeyeen amaba si kale u dhacday waa mowduuca barnaamijka maan hadalay maanta oo aan arintaas u ka doodinay waxa kala qayb galaya oo marti igu ah mas'uuliyiin iyo aqoonyahanno ay si weyn u qusayso mowduucan xog badan ka haya oo kala ah wasiirka wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta dhaqanka iyo dalxiiska ee Puntland Maxamuud Caydi dirir afka xukuumadda ayuu ku hadlayaa oo inagala jooga waxa kale oo igala qayb galaya barnaamijka oo martida kamid ah xildhibaan Cawil Xasan Daad oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland Cawil Xasan waa siyaasi khibrad badan u leh Puntland iyo marxaladaha siyaasadeed ee soo martay oo muddo ka soo shaqeynayay isagoo 5 sano ka horeeyay 5 sano xildhibaanka ahaana kamid ahaa saraakiisha u sarsareysay dawladda Puntland gaar ahaan madaxtooyada oo dabcan oo kamid ahaa dadka markaasi go'aan gaarayaasha ah wuxuu ku sugan yahay magaalada Garoowe qadka ayuu ku jiraa ee Siyaad Cali Jaamac oo ah aqoonyahan reer Puntland ah xilal kala duwan ka soo qabtay dawladda Puntland iyo xafiisyada kala duwan oo la soo shaqeeyay wasaaradaha kala duwan waana qoraa dhowr buug ee hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Australia ee soo dhawaada dhamaantin waa dhawahay waa qadar waan salaamayaa wasiirka iyo Siyaad Misgaar Siyaad saaxiibka ee muddo ismaan aan maqal aad iyo aad baan salaamayaa qadar waa mahadsan tahay waan salaamayaa saaxiibta mahadsan tahay wayahay wasiirka ayaan ku bilaabayaa wasiir soo dhawow bal mowqifka xukuumadda jimcihii hore ayay markaa naga qayb galisay barnaamijka oo aad mowqifkiinu ku adadkeydeen doorasho qof iyo cod dad badan oo siyaasiyiin ah ina ay diidanayeen wax tanaasul ma haysan mowqifkiinii hore hadal aad iyo aad baad u maasan tahay dalku dawlad ayuu leeyahay iyadaana mas'uul ka ah jixinta siyaasadda waa qodobka koowaad qodobka labaad hiilooyinkii aasaaskii Puntland ee ku qoreyd axri qarameedka ayay ka mid ahayd in 3 sano gudahood looga gudbo qof iyo cod oo isxulashada laga gudbo nasiib darro 22 sanadood wadadii ay weli ku jirtay oo axri qarameedka ay ahayd 3 sano gudahood in laga gudbo ayay ahayd 4 sano madaxleedka dawladani waxay garatay oo soo jeedisay in laga dhabeeyo himiladii axri qarameedka ku qoreyd oo ahayd dadka reer Puntland inay dawladooda doortaan oo ay ku jiraan golayaasha deegaanka iyo baarlamaan iyo madaxweyne ku jiraan cid kasta waa la mahadii markaa dawladda hadda joogtaa inay soo jeedisay himiladaas axri qarameedka ku qoreyd wadadii haba uga ahaan laga soo noqdo waxaa la sameeyay dadka reer Puntland baa loo bandhigay dawladdu bandhigtay wacyigelin baa la sameeyay diiwaan gelin baa la sameeyay 3 degmada doorasho laga qabtay waa la gartay maartay dadka reer Puntland inay doonayaan inay dawladooda iyagu doortaan oo laga gudbo habka qabeeliga waxa ku xigsaday 30 degmo ayaa doorasho laga qabtay 6 waxnimaa loo dareeray ilaa 6 maqribnimaa loo taagnaa
لما ديوان جلينين لما قفوا يسريحي لما ديوان جلينين أرشاكتي وده دعوانا يا أولي وخبارنا لقى بوابي دورها أسينا بادا بيكود عدي دسك الصوماليات لعالم كايا قبشوكاها ودعوانا يا أونلايف كاميرا بوها في بودودة عالم كوكا قري سيدة إسادارين وحيا حيد دورها إسكو ماندعاش دونا لإسكو لين دونا إسادارين يين شيركا حلالين لو فديي نسيب وناك أوبسيت كيدا يود عدي دورها أسينا لبقى في سريحين دادكو أي دونا يا نبات كودا ماطي كرين تيديبا سيدك ديغايو صوب حدي ayay ahayd dhamaan ururada siyaasadduna ku qanceen natiijooyinka ay ka heleen iyadoo ay cadeynaysay yani si xor ah in loo tartamay inay daah fureed inay ururada siyaasadu qaarkood magaalooyinka qaarkood dawladda xukunka haysa ay kaga adkaadeen deegaanada ay kaga adkaadeen taasi waxay cadeynaysaa dimuqraadiyada qof iyo cod oo dimuqraadiya oo xor ah oo daah furan aan cidna la qasbayn inay ahayd qofku uu choice-kiisa ama rabitaankiisa ku dooranayay ururku rabo ugu codeynayay ha haye marka taariikhda hore marka aad ka soo gudubto hadda halka la joogo ayaan ka hadlaynaa waxa qorshaha xukuumadu waxa weeyaan inuu qaybtii koowaad waa lagu guuleystay oo ahay doorashada qof iyo cod ee golaha deegaanka lix degmo ayaa dhiman waxaan rajaynayaa lix degmo dhowrka maalmood soo socota inay soo dhamaan dooran iyaga la soo gabagabeyn doono la dooran doono maayaradooda iyo ku xigeenadooda waxa loo gudbi doonaa qaybta labaad oo ah dadweynaha reer Puntland inay doortaan madaxweynahooda iyo baarlamaankooda inay doortaan doorasho qof iyo cod baad dadka reer Puntland dowladu u diyaarisay dadka reer Puntland waa doonayaa qorshaha dowladu waa ka maasantay waa yahay waxaan la joogo nagu soo biiray Cabdiraxmaan Sheekh Ahmed Cabdulle Habarwa oo ah wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada ee ciyaaraha Puntland ee xiligi xukuumadda gaas waa saraakiisha ama mas'uuliyiinta sarsare ee xisbi siyaasadeed ka miday ee garowey jooga Cabdiraxmaan soo dhawow wasiirka waad maqlaysay kulayba nuxurka warkiisu kuma dhaafin oo ugu horeeyay qofkii ugu horeeyay barnaamijka hadlay ahaa waxa kale oo barnaamijka martin noogu ahaa nala jooga xildhibaan Cawil Daad iyo Siyaad Cali Jaamac oo labadaba aad garanayso soo dhawow Cabdiraxmaan bal xisbiga mideeye dhan xisbi siyaasadeed weeyo asxaabta siyaasadda ku jira dhinacna wuxuu hadda ka mid yahay dalad mucaarada oo aan iyagu asxaabta siyaasadda ka mid ahayn oo barnaamijka dimuqraadiyadda ka soo mid ahayn bilowgii siba diidana waa maxay mowqifkiinu hadda بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اولا والسلام يا اخي يا مش كيرتا وزيرك ايو حلبانك ايو عاون والسلام يا سياد بس لو كلا سلام يا دلجر ايو انت فرصه هالشيء يعني هل كان انا ما انت دودان كو داغي نو لو دغيسان انت كدب انت ما هذا يا عاون وانا دوهي waa soo gaabiyay oo wasiirka oo warka gabagaba marinaya baan hadda soo galay marka taa hore ku noqon maayo wax badan kalaba socdo wasiirka arintiisa iyo sida uu hadlay laakiin gabagabada warka su'aasha aad iyo aad hore u galaya walaal waxaan malaynayaa marar badan halka kaga hadalay dadka reer Puntland way ka dhigtay yihiin madasha hadda aan ku midownay dalada midowda mucaaradka Puntland midayo kale oo kuma jira asxaab kale ku jira iyo kale ku jira dad kale oo muwaadiniin oo Puntland hore madax uga soo noqday ama isleeyahay dad jecelahay samaysay marka waa madal ay xisbiyada doorashada galay kaliya ma kaga jira maayo wax ku jira xisbiyada wax ku jira horseed ba ku jira doorashooyinka hore soo galay doorashooyinka dambe laakiin ka gaabsaday haddana xisbiyada sida ay qoladan ku soo gudbiyeen dastuurkii la bedelay oo anaga aan waafaqsanayn uu xisbiyada ka dhigay ka mid tahay marka mowqifka mideeye mar walba wuu cadaa ma aha mowqif mugti ku jira waana waxayna ka dhalatay sidii doonaba ha u dhaceen sida hadda wasiirka aan kusoo gaaray hadalkiisa doorashadii golayaasha deegaanka ahayd saddexda hore oo tijaabada ahayd iyo صدرت دمارة انت كقب سنتي وقال لسعة كانوا مدي وانا اقول لحيث على بدنا عرشة دولدة وكا وقت بدن ايو مجالان يستعجوه دي بدن ان برهان كاسو حقيقة نغضو ايام قليني الدقموية دورة سنتي بقى ومهيمة ايام انا كبولة سنين انا نغفو قاعدنا وقاعدنا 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 qaybna maxna majority aan ku helay
qaybna significant majority wax la yiraahdo oo tiro yar ay naga dhimanayd inaan ku hogaamino. Markii halkaa la soo gaaray oo ummadda reer Puntland makhraanti ay ka tahay inaanan marna hagardaamada barnaamijkaas aanan gelin, jugdiga iyo waqtiga aanu gelinayna ummadda ay makhraanti u tahay, rabitaanka aanu rabnay in barnaamijkaas guuleysto loo turo lama garanaysa ayay la turxaan bixiyo oo turxaamaha kusoo baxaa turxaan bixiyo wadada loo xaaqo wadatashi iyo wadajir ma garanaysa ayaa lagu maamulo ayaa himilada mudayahay si dadka rabitaankooda looga miranaliyo. Si daro waxaa dhacday marka mar walba barnaamijkaana u baahan wadatashi qaybaha ay khusayso ay tahay mar walba inay ka wada qabtaan inuu mar walba hal gacan ka fulayay sidaa wasiirku uu sheegay hadda hadalkii inta dambe kusoo gaaray dowladda uu leeyahay wixii marka wax hal dhinac ka socda ayay noqotay, waxaana si daran noqotay marka in xeerarkii iyo dastuurkii iyo wixii doorashada lagu soo galay iyo filashadii aanu fulaynay mar haddii halka lasoo gaara xaal loo gudbay in la wada tashado oo dhowr xagee ka aadaa sidee yeelaa taladuna ay sidaa sax ku ahayd in wixii oo dhan la maroorsaday la garab maray shuruucdii xeerarka dalka lagu tuntay halkaa markay timi waxaanu aadnay marka hadii wala socotaan inaan maxkamadii geynay nasiib darro kale iyadana ka dhacday maxkamadii ilaa iyo hadda meel aan ku sheegno ma garanayno kayskii. Taas ayaa marka waxay keentay markaan aragnay waqtiga labada bilood oo haray, markaan aragnay duruufaha siyaasadeed halka dhinac ka socda rabitaanka ku salaysan xukunka sidii lagu sii joogi lahaa ama loogu soo noqon lahaa, markaan aragnay waxaa marka noo cadaatay Puntland iyo adduunkaba waxa ugu xun oo dhibaatada ugu xun oo dad soo foostaasa inay tahay khilaaf siyaasadeed ee xilliga kala guurka ah. Taas ayaa marka waxay keentay inaan lagu aragno lixijclada buggaan aan u qabno darteed inaan Puntland gelin khilaaf dastuuriya iyo mid siyaasadeed oo u horseeda dhibaato iyo isku dhacyo iyo khilaaf bulsho intaba u horseeda. Marka aragtida mideeya taas weye maalmaasi. Marka hadda doorashada in dadku ay codayaan oo kasoo horjeedaan sida wasiirku maxaa diidantihiin marka waana hamarin habaabin baan isleeyahay oraada noocaas mideeye cid kalaba yeelkeen in mideeye lagula dhaco, laakiin waxa noo muuqata golayaasteenkuwaasoo dhammaadeen marka laga reebo iyada lafteeda gabagabadeedii inaanay dhammaystirin oo magaaladii caasimadda ahayd halbowle ay noo ahayd iyo gobolka nugaal intiisii gabni inaan doorashadii weli ay taagan tahay si golayaasha deegaanka laga qaban waayey waa makhraanti iyada lafteeda inay dhaalaysta tiro oo laga dulboodo aniga ilama aragto waa waxa u baahan xal loo helo lafteeda iyo sii madaxnimada oo dastuurkii la bedelay madaxweyne looyaanaa laysoo dooranayaa hay-addii beeg oo si sharci darro aatan anaga hadda si sharci darro aatan hadda la dhisay aanu aragnay in lagu dhisay qaybna aanaan ka ahayn. Markaan aragnay inaan meela loo socon in wax la saxo talada dhulka la dhigo marka makhraanti beeraale u noqon mayno shacabkana meel hunga ah oo been ah oo xukun maroorsi loogu socdo iyo hal talo tala hal dhinac ka socota ma rabno inaan ku hogaamino. Waxaan rabnaa shacabku doorasho codkooda aan la marin habaabin, codkooda wax gooyo, makhraanti ay ka yihiin kuna qancaan ayaan. Oo mahadsan tahay waaye Cabdiraxmaan. Waaye xildhibaan Cawil Daaday ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Xildhibaan soo dhawow koley, waad soo dhageysanaysay labada mas-uul oday dalka jooga baa tahay baarlamaanka ku jira, shaqooyin kala duwan soo qabtay. Maxaad ku cabiri lahayd xaaladda hadda wadanka ka taagan iyo marka aad ka shidaal qaadato dooda labada dhinac ee hadda kugula jira dooda? Aad iyo aad baa kuu salaamaya Khadar, odayaashana waa salaamaya Cabdiraxmaan oo nagu soo biiraynaya Sheikh Axmedna si gaar ah usii salaamaya. Doodayda intaanan gudagelin waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo shacabka iyo maamulka SSC Khatumo guulihiista la joogahay ay gaareen
oo ay ugu dambeysay in si rasmi ah maamulka meel gaar ay u aqoonsato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa haddii Alla ima wixii hadda ka dambeeya dadkaasi inay ku faraqadeegaan maamulkooda iyo midnimadooda una diyaar garoobaan sidii bulshada dhibaatadu ay soo gaartay sanadkii ugu dambeeyey oo qaxii iyo dhibaatadii colaadihii ay dibudhis iyo dibudajin ugu samayn lahaayeen. insha allah wixii ay nooga baxdaan oo garabana sidaan horey usii jirnay waanu siinaynaa. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo allah ka salaamayaa dhegeystayaasheenna meel kasta ay joogaan. waxaana leenahay jumco wanaagsan. intaa haddaan taa uga gudbo, waxaan rabaa saad hadda ka dhegeysanaysay hadalkii labada wasiir, sideedaba marka doorasho la gelayo ama nidaam si barnaamij siyaasiya laga hadlayo, waxaa muhiimah oo ka maqan oo meeshan yaalla waxa weeye in uu wax laysla ogol yahay oo inta la wada hadlo la wada fariisto wixii lakala tirsanayo si foolka foola laysugu sheegto. haddii aan laysu imaan karin dad dhexdhexaadiyo oo hawshaas dhexgala ay jiraan, in markaas iyadoo waxa waaqicigaa la abaarayo oo waxa runtaa la sheegayo in shaqadaa la qabto. sida hadda wax ku socdaan labada dhinacba, waxaad moodaa qolo walba inay derbiga ku dhegan tahay. horey baan anaanu uga hadlay oo wareysiyo badan iyo doodo badan oo halkaa ka dhacay baan u sheegay. waxaa loo baahan yahay marka waxa weeye yaan laga warwareegin xaqiiqda labada dhinacba. waxaa la rabaa in laysu yimaado, la wada hadlo, waxa khaldan la saxo, in wax doorasho ay dhici karto oo one person one vote ay ku dhici karto iyo inaysan ku dhici karin la ogaado, la daraaseeyo. dadka talada lagu soo celiyo oo talada laga siiyo dadka waxgalkoodii, hadday noqon lahayd bulshada rayidka, dhaqankii, culimadii, ganacsatadii, haldoorkii, dadka aqoon yahanada ahaa, dhammaantood waxaan dhacaya bannaankii ka wada taagan yihiin. waxaa la rabaa marka sidaan hadda wax kusii socdaan, haddii ay kusii socdaan, umalayn maayo in idina biyo nadiifa ka cabayso. laakiin waxaa la rabaa fursadda aan haysano iyo waayo aragnimadeen iyo bisaylka dadkeenna inagoo ka faa'iidaysanayna in arintaas gacanta lagu dhigo oo wada hadal iyo isqancin iyo dood siyaasadeed oo dhab ah laga galo, dowladduna ay ku dhiirato inay casunto dadka aragtideed uga soo horjeedo oo la fariisato oo tiraahda haye annagu waxaananu hayna. sababta waxa laga hadlaya waa doorasho. doorashadan horta yaa loogu danaynayaa? marka koowaad taas wey, ma ashkhaasta rabta inay siyaasadda sii joogto oo aa mucaaradka ama hadda xukuumadda joogtaa ku danaysanaysa, mise waa waxa la rabo dadkan in horey loogu qaado oo iyaga loogu danaynayo? haddii iyagu ay ku danaysanayaan wax afraad ay ku danaysanaysa ay tahay, afraaddu waa inay ixtiraamtaa in iyagu ay shaksiyaad yihiin, laakiin ummadda inteeda kale danaysigoodu uu dhib ka soo gaaray. haddii dadka loo danaynayo dee dadku tiirarkaasay leeyihiin bulshada waaweyn oo culus oo dhaqanka iyo ganacsatada iyo culimada iyo aqoonyahanada iyo siyaasiyiinta leh, inta iyadii lasoo dhixdhigo ha ka shaqeeyeen, markaas kabacdina wada laysla ogol yahay dalkan dhibaato iyo dhibka u keenay aan ka shaqeyno sidii ay hawshaasi halkaas ugu hagaagi lahayd. laakiin aniga hadda sida ii muuqata iyo labada dhinacba midmidi ku taag maahane, igama muuqdo xal. yaa doorka qaadan kara marka hadda xildhibaan? yaa doorka ayaa qaadan kara marka aad soo jeedinayso in laysu keeno labada dhinac wada fariistaan, wada hadlaan? ama horta waa run dad badan oo waxa sida haddeertaan dhexdhexaadin wada oo culimadu ay ka mid tahay oo dhaqanku ay ka mid yihiin oo dad badan ay mid yihiin, waxaa la rabaa in loo dhega nuglaado ayaga kow la maqlo. marka haddii marka maqal jiro oo laisdhegeysanayo oo qofku ku qanco qofka kasoo horjeeda, sideeda geesinimada aa maqasho waa intaa, waa in qofku qofka kasoo horjeedo oo aragtida iyo talada ku haystoo leh waxaa wadu waa khaldantaa iyo waxaan wadaa saxsan. geesinimadu waxa weye intay hor fariistaan waxay ka wada hadlayaan iyadoo madala inay ka wada doodaan oo yidhaahdaan saa iyo saasaa saxa saa iyo saa waa khal, waa la isqancin karaa. laakiin aniga inta qof qolada gidaar haysato umalayn maayo maaragtay in xal laga gaaray. waa mahadsantahay waaye siyaad baan rabaa inaan soo dhawey siyaad baan rabaa siyaad soo dhawow hadalka xildhibaan cawil uu sheegay
oo ah labada dhinac baad igu hadda dabcan madasha waxaad ka tirsan tahay mucaaradka dhinaciina maxaa idiin diidan inaad miiska timaadaan intaad banaanka intay istaagtaan aad halkaa ka soo hanjabi lahaydeen sida horeba u dhacday shirarka aad samayseen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu jimca wanaagsan dhammaan waa salaamayaa labada wasiir iyo xildhibaandaad khadar adigana waa ku salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo dadka ku xiran diljirna waa salaamayaa walaalow waxaan rabaa inaan laba noqdo midna aan su-aashaada ka dhigo midna aan tilmaan yar aan tilmaamo horta waxaa fiican doodo badan oo arrinta xaaladda maanta lagu jiro ah waxaad moodaa jimca kasta aduunan u dhicin si joogta waa u badan tahay bishiiba waxaana muhiim ah aan soo jeedinayaa wixii soo dhacay waa la wada ogyahay gidaarkeena ku qoran tahay waana meesha aan joogno oo jahwareerka iyo rafaadka iyo waxaa meel loo socdo inaan la aqoon sababay marka in waqtiga la geliyo waxaa fiican maxaa xal ah iyo xalka la aadaya xaggee laga aadaya xaggee ugu haboon in la aado horta taasaan oranayaa dowladdu arrinta ay ku celceliso shacabbaa doorasho diyaar u ah tanaa la qabtay kanaa la qabtay kanaa la qabtay kanaa la qabtay dhammaan waxaa lagu soo qabanayay sidaada uu wasiirku sheegay dulqaad iyo la sustamir iyo waqtigana waxaa soo dilay saddexdii uba degmo ugu horreeyay wixii ka dhacaan ogeyn sida hadda wax u dhaceen sanadkii uu iska maqnaa madaxweyne siday hadda wax u dhaceen hadda xaaladda taagan sideedana waxaa jirta arrin ku jirta siyaasadda oo ah marka hogaamiyuhu rabo inuu wax khaldo wuxuu jiidaa waqtiga si uu dadka waqtiga ugu dilo meel aan wax laga qaban karin loo soo gaaro maanta laba bilood baa ka dhiman dalka meel u socdana lama yaqaano marka horta waxaa fiican in focuska taalla saaro laga hadlo shaqada taalla ee maanta lagu soo aadiyey laba bilood waa loogu talagalay inaan shaqo la qaban iyadoo saa dadku kusoo samreen sida wasiirku sheegay oo mideeya ay dhaheen biyo manaan baan kusoo cabnay doorashada inaan ku wadno ba haddana sidaas ay dhacday taa horta waxaan leeyahay ha la aado meesha wax yaallaana wax jiraan doorashana sideedaba xalaal waxay ku noqotaa hay-adaha ka shaqaynaya markay xalaal yihiin haddaan hay-adaha lagu kalsoonayn kalsooni looga baran aaminaad looga baran dhexdhexaadnimo looga baran wax la kusii aamini karaa ma jirto resultiga kasoo baxaan waa midka hadda taagan weeye oo hadda aan u jeedno middan ah uu xildhibaan daad hadda ugu dambeeyo ka hadlay iyo aragtida mucaaradka waxo walaal mucaaradka sanad iyo dheeraad ka hor bay ahayd markii garowe mucaaradka madashu ay dhawaaqeen oo qayliyeen oo yidhaahdeen sida wax loo socdo iyo sida loo wado ma aha aqoonyahanka iyo siyaasiyiintii dalkan xilka kasoo qabtay shaqaynayay maalinkii uu xamar u socday madaxweynaha baa lala hadlo la yidhi war madaxweynu dalkan waqtigaasaa socda maalmahaasaa socda saa iyo saa iyo saa iyo talan ku siinaynaa markuu soo noqday baa la siiyey walaalkeen mar walba dhagoo ka xiranayay mar walba mucaaradku hadlo ama ha noqotay markii hore ama hadda ha noqotay mar walba mucaaradku waxay la taagan yihiin walaal gurigan ummaddu leedahay aad albaabkiisa xiratay fur danta iyo ummaddan jihaynteeda mustaqbalkeeda guri gudihiisa ku xiran dadkas u imow la hadal waxaanu ognahay madaxweynuhu dhaga wax maqla malahana kiis af wax yiraahdu leeyahay markuu meel yimaado isagaa hadla waana ka tagaa golihiisa xukuumadda laftigooduna waxba ka dhegaysan marka xalku qofkii tala diyaaru ah inuu miiska soo fariisto waa midan loo baahan yahay waa fiican tahay dadaal in la waxeeyo in la sameeyo weliba anugu waxaan qabaa in dadku waa samad katalis ama mucaarad ha noqdo ama dhaqan ha noqdo ama cid walba ha noqote guriga uu ku jira ilbaabka loogu garaaco layaado hadaadan hadlayn ayaha iyo masiirka ummadda waa loo tashanaya marka xalku wuxuu ku jiraa dadka gacantiisa dadka ayaa waxaa laga rabaa inay ku dhiiradaan waqti ma hayno gaab siyaasadeed gaab dowladnimo iyo khalqal dastuuriyana uma baahnin dadka marka waxaa la rabaa in lagu dhaqaaqo isbeddelkii in la xaqiijiyo dadku waa ay aadaan sida dowladnimadooda ay u badbaadsan lahaayeen waa mahadsantahay waa ku soo laabanaya waa mahadsantahay wasiirka ayaan rabaa inaan sii wasiir waxaad ku adkaysanaysaan xukuumadda haddaad tihiin in doorasho qof iyo cuda la aadayo meel kale loo laabtay wax kale oo balaambi ama qorshe labaad ah oo aad xal u aragtaan ma jiraan haddii caqabaduhu sii bataan sida hadda muuqatana ay dad badan oo mucaaradahii soo badanayaan
خبرات بعض ما سنت هاي دورة شدو قفي عد ودكتور يد بدل أنا عريان وأفر بقول أكون ودكتور يد بدل أنا عريان تدحي يتوت بقول عريان وقوله هو يديوان كدورتين كوخ الرئيد أحري قرامير في كده أنا اللي هو قدول لقد بيجي ماها مرها وحلى هالبلامبين مرها ودور شو قفي عد يا الأريا هدي عندي بقول نقضه حس بجمدية وهذا ما تعد الرحمن هبرواه الله يو قدومي هودا ayaa madalka ka dhawaaqay Soomaali oo dhan daawanayso life hall martay recorded ah oo martay la tabinayay in suud kala dhigo oo hubka la qaato Soomaali waxay tiraa waxa la yiraahdaa qofaan martay qofaan weysa qabani salaad ma tukado qofaan weysa qabani salaad ma tukado dawladnimadaba yaani wuxuu ahaayay cid aan aaminsanayn hay'adaha sharciiga ama dastuuriga kalsooni kuma qaadi karto hadalka habar waa xuleeyahay wada aan min sanin hay'adii sharciiga ahaayo maxkamadii kamid tahayo yaani ay kamid yihiin muxuu ahaayay siyaasadii dawladdu kamid tahayo dawladnimadii ma aan min sanin waxay cadeynaysaa waan markii hore mabda'a dawliga inaanay ku qancin muxuu ahaayay inay banaanka u bixeen oo maartay ay doonayaan inay jabhadeeyaan oo sharciiga ka hor yimaadaan balaanka dawladda Puntland iyo dadka reer Puntland oo tirada inta leeg oo qof la xisbiyaana jirin iyo wax garadkooda iyo culimadooda iyo ganacsatidooda iyo urradi siyaasadda oo xisbiyay isu bedelo sideed xisbihi oo ka ahayn labada xisbi oo jabhadaha noqday oo madaxdoodii ay meel publica ka yiraahdeen waxaanu dilaynaa hubka qaata waxaanu dilaynaa mooyaane dadka reer Puntland intoodii kale waxay kalsooni ku qabaan qof iyo cod inay madaxdooda ku doortaan waxaan filayaa hoggaamiyayaashaas labada xisbi iyo dadkooda inaanay wada socon waayo yaani muxuu ahaay meel dadku inta isugu yimaadeen ay ku tashadeen oo ay ahdeen xisbiyadi waanu ka noqonay nagu hoggaamiyay jabhad baynu noqonaynaa lama sheegin laakiin mar walba ay media haybaadaan hubka qaata laga soo yeelaa labada maartay xisbi iyagay dadka reer Puntland inaanay wada socon iyagay sharciyo inaanay wada socon inay dastuurka dalka dafireen iyo hay'adihiisa dastuuriga bay cadeynaysaa dawladdu albaabteedu u furan yahay cid kasto ra'yi ku leh talada waddankana waa ay la fariisatay wayna la fariisanaysaa inta u xare inta hadda qaylinaysa oo arla baagi isugu timi ama meelo ka duwan isugu imaanaysa mikrofoonada qaatay waa in xil laga qaado shaqo xil laga qaaday xilka markay hayeena ahaa kuwa ugu codka dheer ee doonaya dimuqraadiyadu inay hirgasho in ciil qabta oo xil u ciil qabta qof kale oo saddexeeya kuma jiro qadar oo haddaad kasoo hesho qof saddexeeya la kuwa siyaasiyiin dalka xaq ku leh soo shaqeeyay dawladnimada wax ka soo dhisay in la dhageysto oo taladooda la dhageysto oo aan la ignore garayn soo xaq uma laha siyaadow aniga kale mukhadarow waxa weeyaan waxa fiican de inaynu xayndaabka sharciga inaynu ku shaqeyno xayndaabka dawladnimada inaynu ku jirro oo ku gorgortano dawladdu mabda' bay soo jeeditay 4 sano waxay soo jeestay dalku qof iyo cid buu gudbayaa sidii axda qaranaadka ku qornayd bay hirgelin doonaa koobii la sanfara weyno hirgelin weyni laakiin waa hirgelin la mudaxileedkan waa lagu qancay urra la furay xisbiyay u gudbeen doorasho la galay doorashada waxba ka dhigta ka soo baxday qofkii siyaasiya oo dan calay dadka cidka ha weydiisto yuu noqori u qaadanay yuu cidka weydiisa yuu xukumi doonaa haduu dadka qori u soo qaato iyadoo dadka waan leenaya dadka waxa dad xadaysan way idin leenaya way way Cabdiraxmaan ha waraa wasiiriga hadalka ah wasiirka ee ah inaad aydan aaminsanayn hay'adaha dawladda oo sharciga ahaa sida baarlamaanku talaabooyinka ay qaadeen oo xilibanka nagala joogo maxkamadihii aad durtay sidoo kalena aad dawladnimo iyo madaxweyne inaad dalka hoggaaminsan aad rabtaan maxaad ka leedahay codkaagana waa hooseeyay markii hore kor u qaad Cabdiraxmaan soo dhow hadda ma maqashaa caadi ma ah si fiican bismillaahir rahmaan rahiim walaal khayrta waa maasiin wasiir caydiidna waa uga mahadcelinayaa abatay fiican buu hayaa doodaha iyo inuu soo fariisto meediyaha laakiin waxaan ka cududaaranayaa wasiirkana aan leeyahay wasiir ama ku fiican tahay inaan si kale u dhigto laba shayba ku celcelin dooda waxaa saa la soo qabtay waxaa saa la yeelay saa la yeelay saa la soo maray macna dadka reer Puntland la u sameynayso adigana doodaada dood macna la ka dhigayso taa horta waa qodob qodobka labaad eedayn aan macna lahayn oo aan xaqiiq ku salaysnayn oo sharciga keliya adinka keliya aad mooday inaad sharciga gacanta si dawladda siyaas baray kacaankii hadaad u dhaqmaysaan oo aad u qabto sharciga inaad adiga keliya leedahay
cidda kalena ay ku qasban tahay inay u hoggaansato sharciga waa inoo dhex dadkana sharciga waa u dhex shacabkana waa inaanu awood ku leenahay oo taageero ku leenahay oo kalsooni aan ku qabno si ayna siiyeen mid ka badan inayna siin doonaan haddana waan kalsoonahay horena waa noo soo siiyeen ijaaba rasmi aanu soo galay waanu isku kalsoonahay taageerayaasha 400 oo aad isdiiwaan geliyeena waa shacabkii mucaaradka taageeray waa 215,000 ayaa codaysay codkeeda dhiibatay 250,000 wax ku dhow waxay u codeeyeen mucaarad oo mideeya ugu yaraan 60,000 oo cod u keenay horta inaad fashil siyaasadeed dhex fadhido oo aan lagu codayn oo shacabku aanay ku rabin oo lagaa codeeyey adiga iyo ururkaagaba horta waa inaad laqdaayo arrinta aad garowsato taas waa qodob qodobka labaad waxay tahay waxaan ka wada hadlaynaa waa xeerar iyo shuruuc wey xeerarka iyo shuruucdana adigu ma lihid doorashadii 3 sano soo socotay oo si allaale saa rabtaa ka yeesheen oo mar walba dhinac aad noo jahayseen aan inii raacnay oo mar walba aad wada hadal iyo inaad wada xaajood ka gashaan diidaan oo mar walba aad ka garaabi weydeen inaad marka ay taagan tahay oo ku habboon tahay xaajo iyo duruuf taagan in wax laga qabto marka dambe aad garowsataan oo tiraahdaan haddaa miyirka nagu soo noqday waxaan u malaynayaa inayna sidara dadka reer dubdaan ku tahay iyo mas-uuliyad xumo ururkiina iyo xukuumaddiina ma garanaysaa ay sal u tahay oo ay aabe iyo hooyo u tahay waxaa meesha yimi marka waxay tahay haddii sharciyadii iyo dastuurkii lagu xadgudbay sida annaga aan qabno doorashaan soo galay aslana adduunka doorasho xeerarkeeda iyo shuruucda lagu gelayo aanay caddayn yaa horena waa u sheegnay haddana waa sheegayna waa ku celcelinaynaa wasiiru ka waantow ummaddana ha ku marin habaabin dadkuna kaa yeelimayo doorasho waa inay xeerar iyo shuruuc laysla ogol yahay oo lagu kalsoon yahay horta waa in loo helaa waa qodob qodobka labaad waxa weeye garsoorka cidda oo noqonaysa oo dhexdhexaad u noqonaysa waa in kalsooni laga helaa siyaasiyana waa in looga qanaca saddexdaase hadayn haddaan la helin adeerow dowladdii siyaad hore oo kacaanka ahayd oo 1 haysatay iyadii baynu sideenayn u noqon saad doonaysaa amaad kusoo kortay waa saasaan umalaynayaa laakiin waxaas dhaqanka noocaasi wasiir puntland ka hirgelimayo waxaa marka weeye talada hadda taal xaggee la aadayaa wa waxaa tiri beeg baa la dhisay beeg maxay ku dhisan tahay xaaraan iyo sharci daray ku dhisan tahay tana hadda aada leedahay anaguna kama midnayn taageerayaasha ugu badnaana waa leenahay yaa doorasho kula gelay xaggee doorashada si qabanaysa aad leedahay doorashaan qabanayaana dadku qaceen oo ururadii ku qaneen siyo beena waa seexatay waa soo jeedaa adoo soo jeedaa fiyoonaysaa waxaa fiican riyada inay ka horeyso in marka hore la seexdo wasiir riyaalati iyo xaqiiqo dhababa ina hortaal dalkuna waa ina ka dhexeeya wadahadal iyo wada xaajood iyo tala rasmiya sida cawl soo jeediyey iyo ismaqiiqid meel laysku maqiiqa waxaa tarimaysee talada oo dhul saldhignayn u baahannahay waxa inayna ka wada tirsanaan u baahannahay xoog cidna xukuuma marin karti marka waxaan u baahanahay walaal wasiir adigu aada u mahadsan shacabka reer puntland inaan u turo dowladnimadeena inaan u turo in aynu wadada saxda ah kusoo noqono oo wadada saxda ah anagu waa haynaa waye cabdiraxmaan wadahadal baad soo dhaweysay maxaa laga wada hadlayaa haddiiba idinku aad mowqifkiin iyo shirkii arla aad ku qabateen ku cadaysayn ood leedihiin 66 baan rabnaa wax kalaha la iska ilaawo mise waa ka tanaasushan qodobkaas waxaa laga wada hadlayaa oo xaqiiqa in madaxweynaha iyo xukuumadda lagu qanciyo waxaad wadeen kalsoonideedii adinkaa god ku riday inaad adinku hormuud kasoo noqotaan oo saacadda u dambaysa hadda mideeye 30 degmo wasiirka maaldhowle ayaa waxa ku lahaa dood hore aan wada galay 30 degmo ugu yaraan 15 degmo baan anagu tegey waxa u tegay inaan cod dadweynaha cod kasoo weydiisano ururo aan hal magaalo tegin oo aan ka codayn oo cod ka doonan baa waxa la ururaa haddii sidaa markay awalba dagaal ka samaynayaan isbedelayaan inay noo sheegaan bay ahayd waqtiga intaa lajuudu intaa laiskama gelinayn ilay urur baan isaga noqon lahayn si sahlan baan noqon lahayn marka haddii marka natiijada madaxweynaha la gaarona intaa xeerka bedeshaan aad odhanaysaan madaxweynuhu intaasi cod ku hel walaal meel mugdiya anagu ummadda reer puntland u horjeedi mayno intii naguna filan inaan dadka reer ninka wuxuu yidhi haddaan guri goboyeed kugu horsaday godobay ha iraac dadka reer puntland mideeya meel fiican buu keenay doorashadii golayaasha deegaanku soo qabtay
ummada reer Puntland waa tusay waxa ka qaldan waana u cadaatay waxa madaxweynaha uu rabo waxa laga wada hadlaya markaa oo ah inay kororsadaan xukunka iyo meel ay ka baxaan oo xukunka ama ku sii joogaan ama ku dheereystaan inay doonayaan dadka reer Puntland waa cadaatay siyaasiyintana waa cadahay marka wadada kaliya xasilooni siyaasadeed nabadgelyo wada jir Puntland baraareed ku soo caanamaashay waxaan u aragnaa maanta inta aan soo saaray taas baana rabaa inay ku qancaan qolada tan waxa iyaga ay doonayaan keligood inaanay shaqanayn way de marka way wamaasanta ku soo noqonaya way xilliban dad bansinay halka marka ay marayso labada wasiir wad maqleysaa waa aad bay u kala fog yihiin waxa mooda dooda inaysan ku heshiin karin maxaad dhihi lahayd adigu maxaad kala dhihi lahayd halkee hal aad adigu dhihi lahayd hadaa soo kufisa mowqifkaaga xilliban aad iyo aad wamaasantahay runtii de markii hore aan anigu sheegay oo labada qolo waxaan ku yiri qolo walba derbi bay ku dhiganta aha waxaan anigu ku celinaya aha dadkan waxaan horta laga shaqeynayaa oo la rabo oo la doonayaa waxa weeye waa mustaqbalkii ummadaane wax ciyaar maaha wax gaar leedahay maaha dadkan mustaqbalkooda siyaasadeed wuxuu ku sii jiri karaa xasilooni siyaasadeed isfaham wada hadal isu tanaasul iyo in caqligu shaqeeyo waxaan rajeynayaa hadda in laysku soo gaaray dad badan oo waxgarad oo badan baa yimid kuwo badan oo kalaa soo socda hawshaas waxaan rajaynaynaa adigu maalmaha soo socda oo bishaan inta ka harsan iyo dhexdeedaba inay maaragtay wax badan qabsoomi doonaan aakhirkana waxay tegaysaa inta lays hor fariisto wax laysku og yahay oo raali lagu wada yaan lagu wada qanacsanaani laakiin loo arko maslaxadda dalka iyo dadka inay tahay in la aadi doono la qaadi doono taasaan rajaynayaa marka waddo kaloo hadda ka furan oo ayaga hadda dad la isku sii dayn karo maaha waa dareemaysaa meeshay kala taagan yihiin waxa isugu soo haray waxa weeye keliya waa in maaragtay waxaan loo baahnay inay meesha ka dhacaan sida hadalladooda ka muuqata wax tanaasula iyo haddii ilaahay ku roon lahaa isqancin iyo kala garqaadasho midna ma jirto hal arrin wasiir saaxiibkay wasiir maxamuud caydiib waxaan rabaa maxamuud markasta nin siyaasiyaa tahay oo wasiira afkii dowladdaad ku hadashaa doodahaaga ama golayaasha ku jireen meelaha maaragtay golayaasha oo elektroniga ama doodaha caadiga ah ka mid noqdeen mar walba hadallada badan oo qaas qadafah oo aan wanaagsanayn baa ku jira mar haddaa nin siyaasiyaa tahay siyaasaddu waxay u baahan tahay waxa la yihaa ethics in politics oo waxay u baahan tahay xayndaab wanaagsan oo in qofku akhlaaqiyan xataa markuu doodayo wax badan inuu bulshada qancin karo isagoo aan caytamin ama haddii ilaahay kuu roon yahay cid handadin ama cid wax ka sheegin ama maaragtay qadaf wax personal attack aan samayn marka waana ahaan waxaan ku oran lahaa mar walba oo aad khudbooyinka doodaha noocaana ah ka qayb gelaysid hadda ka bacdi kaga qaybgal siyaasad baynu ka hadlaynaa aniga ay khudbayni wax ka hadal waxa mawduuc laga hadlayo exactly waxaan rajaynayaa yani siyaasadda baynu ka hadlayna siyaasaddu akhlaaq bay u baahan tahay siyaasad baa ka hadlaynaa kama hadlayna nin dadka reer Puntland ugu baaqay in qoriga la nin dadka reer Puntland ugu baaqay in qoriga la qaato madaxweynaha la soo qabto la dilo waxba ka baad rabtaa inaan ilaahdo doonta lagu soo dari maayo maya dhinaca doontaha u ridiina aduu dhagahaday afkaagu hays maqleen cidda qoriga qaasay adiga waxba lagaa weydiin maayo xalkeeda haddaan aniga waxba laga weydiin haddaadna waxba lagaa weydiin maayo ha waxba lagaa weydiin maayo adigana waxba lagaa weydiin maayo haddaan waxba weydiinayo adiga ha waxba lagaa weydiin maayo sababtoo ah adiga ayaa waxa ka shaqeynaysa dhibaato iyo balaay u dhici lahay balaayada kuwii weligii kasoo shaqeynayay baad ka mid tahay balaayada aduu ka shaqeyn weligeed ma dhicin waa ku aqaanaan waxaan ku faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay siyaasiyiinta inaadan Puntland ka noqon doonin dhole aan u baahnayn meeshaan inuu yimaado oo dadkaan iyo dadkan wasiirkooda uusan ka hadlin baad maa in caqligaagu caqligii baagamuudada noqdo muddo badan baa baagamuudda ahayd
halkan xildhibaan maaha Puntland 24 iyo gurubyadii maaha caadiga ah waa ilaacadii oo dadku ka dhageysanayaan waa ay dhageystayaashan rabaan inaan fursad siiyo 8449947 ayay naga soo wici karaan dhageystayaashan xildhibaan waa ku siinayaa fursadada wax yar halay ha isagu waraajka soo dhawow dhageystay magacaaga halkan ka soo dhaysa laaluu shibu fara baxsanayay 6:16kii xildhib boo sirsug laaluu shibu 6:16kii fara baxsanayay boo sirsug waa sirsug ixtiraam barnaamijka bilis barnaamijka iyo golo inaan hoggaamiyo soo dhawow dhageystay magacaaga halkan ka soo dhaysa soo dhawow magacaaga halka soo dhisa bal waxa uu yahay xafad horse ee jalow ha haye waa naga yar kululaaday barnaamijku adoo dajinaya soo horow gal haye ee kala waa ma asan tahay ee xawoway marka la jiro waan ka wacayaa waan kaada maad cilmiye barnaamij qurux badan adii farsamada asalaamu ya ee damcan ee wasiirada ee wasiir ee maxamuud dirir iyo cawil iyo damcan ee cabdiraxmaan iyo siyaadba ee waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo ee damcan cawil xilibaan cawil oo aanad u salaamayo in xilibaan cawil waxaan leeyahay ma jira urur adu ku jidid ama xisbaad adu ku jidid in ifan ama lacala dirio kale hadiiba ay dhacdo 8 Janaayo ay noqon lahayd oo kale ka xilibaan ahaan inkoo shacabka afkooda ku hadlaya maxaa qorshe inay noqon lahayd inkoo badbaadinaya shacabka dhamaan inkoo de afkooda ku hadlaya in wasiir walaalo wasiir dirir baan rabaa inaan dhaho su'aashaasna waa ii qornayde inaan dhaho wasiir damcan waxa tahay wasiirka wasiirada kulay anigu si gaar ah ku salaamayaa ixtiraam jooni aan ku haynaa hadana shacabka damcan waxa tahay jeesi qaran oo mar walba su'aalaha ka jawaaba wasiirada waxa jira damcan dahayada hoosta ku jira su'aalaha markii la weydiinay dhinaca kale isku bedela walaalo waxa rabaa wasiir dirir aan dhaho wasiir hadii caawaba xilka la qaado tiimam anigu waan u bixiyey baa jira shalay maanta kuwa shalay honjoolka dhuuntanada jelinayay kuwa qeelinayay kuwa kaamiradaha ka dhuuman jira ayaa hadda soo baxay kuwa ma la mid noqonaysa oo dhaliilihii dowladda loo jeedin jira daa ma ka qaadaysa mise halkiiba waxaad leedahay anigu tiimka aan la soo shaqeeyay ceebtooda oo asturayaa sidoo kale waxaan rabaa inaan xilibaanka weydiiyo ama aan weydiiyo cafan wasiirka wasiir deed waxay magacaawday saad oo ka mid ah xilibaanada Puntland waxa uu ka mid yahay ururka ama xisbiga ka sidee dadku ugu waafajinaysaan mise jacaylkiinaba inuu dadka ka dhaadhicinaysaan in dabcan de loo dhameyn ururadii kale loo yeerin dadkii loo yeerin ma waxa noqonaysaan garsoore anada ah macalinkii anada ah gudoomiyihii anada ah wax walba waxa rabaa cabdiraxmaan inaan dhaho cabdiraxmaan waxa sheetay 6 kun oo cod baan la haystaa kalsooni baan qabaa waan ka taadeera badanahay damcan 3 dadmo oo baaqatay xataa codad baan ka heli lahaa kalsoonidaas oo aad qabtaaye cabdiraxmaan maxaa ku hoos jeeyay xisbiya aanba codad haysano marba dhinac u orda waa maadsan tahay qadarow waa maadsan tahay dhageysta labaad waa fursad siinaya soo dhow magacaaga halka soo dhisa dhageysta waa maadsan tahay waa cabdiqaadir waan kaa wacayaa garowe haye cabdiqaadir haddaan ugu mahadcelinayaa barnaamijka iyo martida
waxaan filayaa waxa laga hadlayay Puntland iyo hadda xaaladda ay maanta marayso. Aha. Ana waxa dadka shacabnahay waxaan qabnaa in saddexdii golaha dawladda ay filmeen oo golihii xukuumadda iyo golihii garsoorka iyo golihii sharci dejinta. Laakiin waxaan sii daraa iyaga hadda intay doodda soo wada galanayn in goosta barnaamijka dhexdiisa fuuqa qabsanaya waa arrintaa heer Puntland waxay muujinaysaa dulqaad yarida xukuumadda iyo runtii Puntland siyaasadda. Ana aragtideyda waxaan qabaa horta marka hore aad ana ugu mahadcelinaya martida barnaamijka sida runtii rag baa ku jira odayaala wasiiro iyo xildhibaano iyo aqoon-yahanada. Waxaan leeyahay Puntland maanta meesha ay marayso cidna looga sheekeyn miyo nin walba waa muuqdaa, laakiin inaan la isku qanciyo waxaan la isku qancin karin abaa waxay noqonaysaa arrin runtii leh hawsheeda. Waxaan leeyahay xaqiiqda loo soo noqdo wasiirka waxaan leeyahay wasiir Caydiid isagoo maasan wasiirka reer Puntland wasiirka warfaafinta oo xaq u leh inuu dadka reer Puntland oo dhan markuu fadhiyo barnaamijkan oo kale inuu qanciyo inuu runtii hadallada hadda aan maqlayay uu ka hadlo aysan nunayn. Wasiir reer Puntland maanta waxaan rabay inuu hadalkiisu intaa ka mugwan yahay, tusaalihiisu intaa ka mugwan yahay, runtii xukuumadda uu hadda ka yahay wasiirka uu leeyahay qof iyo cod bay dadka u wadaa. Qof iyo codka ay wado waa la soo arkay waana loo jeedaa. Ana waxaana dadkii ka codeeyay garowe feejadaan ka codeynayay iska diiwaan geliyay, waxaan iska diiwaan geliyay boonadaan ku codeynayay aan ku iska diiwaan geliyay waa layga gabay, waxaa iga gabay ururka ka iyadoo weliba la leeyahay marka dhammaa codeynaysa codkaaga waa lagaa gabayaa. Ma aha taasoo kale dimuqraadiyad ma aha warqad diiwaangelina in la kala gabo, aan weliba cod ahayn. Dadka xilalka waxaa looga qaaday magaalada xilalkaha iyo waxaa looga qaaday xisbiga ka waa inaad gashaa xisbi kale soo gashay. Runtii ma ahana qof iyo cod arrinta lagu gaari karaa taas maaha. Waxaan leeyahay anagu waxaan soo dhaweynaynaa in la wada hadlo mucaarad jamaayid Puntland shacabkeeda in la wada hadlo. Puntland waxa ay kusoo jiri jiday, Puntland waa la ilaalin jiray hantideeda iyo dhaqaalaheeda siyaasadeeda waa la ilaalin jiray. Laakiin waxaa moodaa shantan sano oo hadda inay noqotay Puntland dad wata danad siyaasadeed oo baasha siyaasadda la kala gasto. Oye, Cabdulqadir, adiga hadda marka warqadda waxay ahayd xaqaagi waa laga gaday baa tiri adaa doortay soo maha inaad gadato ila cid kuma khasbi maya arrintaas khasab waxay ku markii qof xilka haya dowladda la yiraahdo xisbi kale sida u gasho in la yiraahdo ma geli kadid xisbi kale xilka lagaa qaadaya lagu handado dadka lagu jajoobo dadka warqadda aniga dadka aan leh la leeyahay ha lagaa gado ma socon ka dha meel gaaraynana way muuqataa waa maadsan tahay. Waxaan gelinaa qaybihi dambe barnaamijkan soo gaarnay dhegeystaha u dambeeyaan fursad siinaya dhegeystayaasha noo soo kabeen way dhegeystaas uu ka baxay dhegeystayaasha intaas aan ka gudbayna soo dhowo wasiir su-aalo badan ayaa kugu socday oo su-aalihii xaawo ka imaanayay oo ahayd ugu soo horeysay tan haddii adiga aad xilka ka tagto musaasa dowladda usii difaacaysaa mise haddana dhanka kale kasoo jeesanaysa siyaasiyiin badan loogu bartay su-aal kale oo ahayd gudoomiyaha beeg xisbiga kaah uu ka tirsanaan jiray isagoo calaamada kaa xidhan oo khudbadeynaya la arki jiray xildhibaan oo aha annaga macalinkii annaga kubaddii waxuba haysanabay bay dadku qaar idinka aaminsan yihiin. Cabdiraxmaanna waa muujiyey walaacaas, maxaad ka qancinaysaa dadka walaaca qaba? Xaawo aad iyo aad bay mahadsan tahay. Runtii waa tixgelinaya aragtida Xaawo, waa qof muwaadinad oo reer Puntland ah, had iyo jeerna maaragtay soo jeedisa maaragtay siyaasadda meeshay marayso wax ka tidhaahda waa soo dhaweynaya aragtideeda. Xaawo waxaad ogaataa anuu xisbiga ka ahbaan ka mid ahay doorashada qof iyo cod inay hirgashana mabda ahaan baan u aaminsanahay. Sida awgeed laguma miisaami karo haddii xilka layga qaado xilka dowladda executive-ka waa la magacaabaa madaxweyne magacaaba wuuna ka qaadaa hadduu arko cid kale ugu habboonay inay jirto oo maarata marxaladda markaa la marayo. Taasi mabda' Soomaalidu
بدن كيدو لقي كرتمه وقف كل عامسين هي هنا نحل لك قاعدة كريم سيدا كم وقت كوا هذا لين عرضا نجد الدش وكوا شال الحلال كهية دم أنت والحلال كوا جسر هي ولي بعيد ما عامسين أنا هو سيدا أنا ذكر هيد بدل أنا يذكر هيد بدل أنا وش قيني هي أنا وش قيني دهنا مبدي أم دانو عامسين هاي إن لا إن هيد جليو كميلادي أحد قرمات فوق الرأي صدع سنة قلها دين قف يعد يوجدو أنا عامسين إن شاء الله هذا الله سليمه waxa dhiga ta beeg sababta markay magacaabideeda in baarlamaan kula haas inuu magacaabo xubna kamida markay xukuumadu magacaabo xisbiyada xubna ka yimaadaan combination key markay isu imanayay baarlamaanka isoo magacaabay madaxweynuhu isoo magacaabay xisbiyadu waxa xubin lahaayeen buu ku yimid waani qof muwaadin oo reer Bidlaana isagoo baarlamaanka ku jira xaq u leeyahay in magacaabo karo isagoo jeesna haya magacaab kara cida xaq u leh saddexdeeda xudnood magacaabaysa choice bayreed cida ay magacaabi karto xilka uu qaban doonaana qofku waa xilka beeg laba xil isku hayn maayo marka ma filayo taasi wax dhibaato inay tahay dawladdu inay ka madax banaan tahay doorashadu oo ay xaq ahayd tii aynu qabanay majidadeedii caalamka oo dhan hanbaliyay oo Soomaaliya oo dhan hanbaliyay oo aan dacwad loo helin baa daliil u ah inay dawladdu doorashadu kam madax banaan tahay si cadaalad oo dhexdhexaadnimo u qabanayso gudiga doorashadana ay u daba fadhido iyadu aanay doorashada maartay gacanta kula jirin taas aad daliil u ah dacwa hore la keenay lahaa xisbi cabanayo ee waxbaana laga booday kalsooni siyaasiga xisbi ku jira oo kalsooni ku qaba inuu dadka reer Gudlaan cod ka helayo wuu sugi lahaa oo dadka reer Gudlaan buu ka sugi lahaa qof aan kalsoonidii lumiyay xayalihii sharciga ahaa dafiray aan qabin muxuu ahaayey inuu ka helayo dadka cod way dadka qoriga la ordayo oo leh muxuu ahaayey dadka waanu leenayna madaxweynaha waa dilayna waa soo qabanayna suudka hal la dhigo tuuta hal la gashado ragga saalihi ragga leh muxuu ahaayey dagaal baynu ku heshiinayaan la kala dhuumanay reer garowu yacni waxa weeye dadka saalihi arlada baa ka lahaa waxa weeyaan maaragtay waa dadka kalsoonida shacabka lumiyay weeyaan waxaana filayaa shacabkaasi inay codkooda meel kale la aadi doonaan doorashada soo socota waa masuultay way way Cabdiraxmaan su'aal baa kugu socotay ahayd adigu codadkii ugu badnaa haddii aad heshay shacab badan oo ku taageersan aad leedahay sidaad adigu qodobkaaga hore dooda ku qirtay maxaa meel idin la fadhiisay siyaasiyiin bay ku tiri xawo aan iyagu xisbiyana lahayn nidaamka dimuqraadiyadda gabigeysa badiidan walaal aad baa u maqantahay walaalkay wasiirkana waxaan halka codsanayaa inuu dooda noo qortiyo wasiir weeye mas-uul weeye waxba hadallada qaarkood oo ay ku socda iyo markay leeniga kulan aad aad baan uga waafalnaa waxaan la hadlaynaa waa shacabkeenni inaanu istaadcinaana u baahanahay faraysku taagtaag iyo inay gacmuhu inoo waxay xaydan yihiin oo inkabaa la baxno aad iyo aad baa looga qurux badan yahay dooda waxaan rabnaa inaan dadkeena dhegeysanaya ku farcino su-aasha marka meesha walaashay ay weydiisay xaawo aad ugu mahadsan tahay walaalkii kale oo Cabdulqaadir oo commentiga bixiyeyna aad iyo aad ugu mahadsan yahay waxyaala xaqiiqa oo doorashadii ka dhacay oo gacantooyaalayna ayay ahay waxaan rabaa marka waxyar inaan iftiimiyo hadallada walaal caydiin hadda uu wasiir ku hadlay qardho markii doorashada tijaabada ka dhacday ummadda reer Puntland waxay maqaanti u yihiin guddoomiyihii beeg iyo kaliya ciidanka in xilki laga qaado arrintaas waxay ku timi baan idiin sheegay waxay ku timi seejo ka mid a seejooyinka qardho ayaa si bareer xukuumadda madaxweynuhu gaaminaya waxay dhaceen inay dhacaan si toosa loogu shubto habeenkii saq dhexe doorashadii waqtigii lixda ay ahayd xeerarkeeda inay xirmaan waxaa la soo geliyey dad dhowr boqol oo kun ku dhow oo kaaran aan haysan kaararka hore loogu codeeyana raba inay ku codeeyaan ayaanaan afka ka dhowranayno laakiin aan dadka rabnaa inaan u sheegno kalsooni darada keenaya ayay ka mid yihiin xaawa inaan aanto intii markii taasay dhacday madaxweynuhu tallaabooyin isku xigxiga oo dulqaadasho cara doorashada tijaabada ka dhalatay ayaa dhacday waxaana ka dhalatay dagaalkii boosaaso iyadoo markaa loo tiranayay in la isku xiray hay-adihii dowladda u shaqeynaya inay laga yaabo inay si khaldan fahan khaldan a looga baxso carooyinka noocaas ah waxaa ka dhalatay degmada Eyl oo ummadda o dhan ay makhaati u tahay guddoomiyihii ku-xigeenkii degmada Eyl inaan doorasho loo gelinay la dhacay oo madaxweynuhu meel uu fadhiyo goob madaxweynuhu fadhiyo oo meydihii joogto
فأمدي ما أنسى وأود النولي من ذات يوحي ومنع الله وقحرش مخرانتي اللي يقول لي يعني إن قدومي يقول إيه إيهنك ما أحسى قدومي سيشرع الدراء ومقربي سيطايرون دورة سبا أسيط وكان اللي يكون العلنة وحرم إلان وبدأوا بيها منه وحبضا وقرارة ورسمي ونكاهي ناجحة وحيالي العي ودورة سبا كالعي أنا أقول لك أترين دورة سبا damay mustaqbalka in wax la hagaajiyo yaa afka uga dhawranay wasiir ma aha ilaal wax dhicin ma aha inay xukuumadu dhulka qaar ka doobin ma aha inay doorashada lagu shuban ma aha waa doorashada ku shubateen cadeymo rasmi ah baan nahayna dadkan haddii aan la wadaageyna iyadoo qoran oo ifdhisay cad baan nahayna marka yaan waxba boor la isku qarin waa qodobka labaad oo waxaan wadaa jawaabihii walaal ay weydiisay baa waxay intaas oo dhan ka soo gudbi waxaanu nimid in xisbiga loo soo gudbo doorashadii madaxtinimada iyo baarlamaanka la aado waxay u baahnay xeerarka iyo shuruucda inoo oolaa sidii loogu geli lahaa iska daa in kuwii dambe la isku qarciyo xeerarka iyo shuruucda inoo oolaa iyo wixii la dhisi lahaa laga hadlee intii aanu doorashada ku guda jirnay oo sii golayaasha deegaanka ku jira xeerarka iyo shuruucdii inta qaarkeedna la ku bedelay haddana 6-8 June la bedelay taasay natiijadii saamaysa sharciyadii ayaanu aadnay si kuxile qoryay qaatay waxaan tagnay maxkamada aantay wasiir qoryo ma aqaano qaadan xashaalila qoryna ma qaadanayno malaanaan qaadan afka in la suudiyo ood aftaaga suudiso oo hadalada xaraf kale oo wasiirnimada aad ku hadlay oo mas-uulnimada aad meesha ku jirtay aad ku hadlaysay aad kubsataa aboon ummadana in uu turo inaan xaraf iyo colaad kicin iyo magaranaysa xasaasiyad meesha wax jiraan waa ogtahay waa la isku dhacdhacay dagaalaa dhacay dadku way isdileen welina lama kala booga dhayan xanabtaha qodi oo ma garanaysa dadka yaa la isku diray wasiirka aad baan hadallada ugu celinaa arlaada baagnikii ka yidhi qofsuudka ha la dhigo qoriga ha la qaato wasiir ha la qaato guddoomiyahaagu ahaa guddoomiyahaagu ahaa maxaad shirka uga kici weyday markaad uga tegi weyday wasiir waa maadsantahay anaa ku jira marka maxaa shirka uga tegi weyday markuu guddoomiyahaagu lahaa tuudka ha la dhigo tuuta ha la qaato wasiir sugooyah lagu jawaabay kajawaabtaaaad baa u kulushahay malaa kiniinkii baadan soo cunin sunkar iyo waxbaa jiraa u malaynayaa walaal isdeji aada baan kaaga cudaaranayaa isdeji waqtigaaga sug markaa ka hadal doodu yahu sunkar ma qabaanugu bes allah ku caafiyo markan hallaha ilaahay mahadiis waadhiigga dadka reer dullaan baa idiin hilaacaya soo maa wasiir ukaadi de Cabdiraxmaan soo walaal gabadha waa xaawa ma jawaabaya xaawa mar labaadkii iyo markii saddexaad waxaa dhacay walaal arrin sharci iyo qaynuun jabin ah waxaa lagu tuntay dastuurkii wasiir cawil waa uga mahadcelinayaa ma ahayn dadkii arrinta qaybta ka ahaa mana gacan taagin waxaan se ka cuudaaranayaa wasiirku inuu xildhibaan cawil uu mar walba la dhaho meel bay ku dhegan yihiin wasiir annaga doodayadu waa dood galan xildhibaan waa dood galan waa dood aanu albaab walba la taaganahay waa dood aanu sharci weeye waa dood qaynuun weeye sharcigii iyo qaynuunkii iyo dalka wixii u oolaa gacantaa lagu qaatay xukuumaddaa ku qaadatay taasina inaan dhaqimayso doorashona laguma geli karo dadkana waa lagu marin habaabinayaa wuxuu rabaa madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu siday meesha kusii joogi lahaayeen cimrigana ku dheertan lahaayeen dadkana ku marin habaabin lahaayeen waayo marka walaal kalsooni baan shacabka ku qabnaa waa maadsantahay gabagabadeed soo joognaa laakiin ciladaasa jirta waxaan oran lahaa walaal dergi kuma dheginine way cabdiraxmaan cabdiraxmaan haddii aad raacsata halkaan idin wada siinaya dhammaantiin hal qodob halka adigoo ka bilow cabdiraxmaan maxaa adigoo aan siyaasadeena keliya ku dheganayn ama difaac ku jirin qadarow waxaan rabay xaawo inaan uga jawaabo su-aashay weydiisay qofkii ugu horeeyey wuxuu weydiisay bay ahayd marka waxaan rajeynayaa inaa ilowday xaawe aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal adiga iyo cabdulqaadir ninkii kaa dambeeyey labadiinaba waa run aniga waa runtaa anigu xisbi kama tirsani hal xisbi oo siyaasiya oo puntland ka jira iyo hal urur siyaasadeed oo aan ka tirsanahay haba yaraatay ma jirto iskamana diiwaangelin xaqiiqdiina waxa haddeer maanta ii muuqanayabaa ilaa bilowii ii muuqanaya
waxaan rabaa marka inaan dadkeena aan u sheego waxa ugu muhiimsan oo inagu aan u baahanahay waa nabad, waa deganaansho, waa inaynu isqancinno, waa siyaasiyan caqabadahayna soo mara inaynu wada tashi iyo isfaham iyo isuturid iyo aragti midaysan uga gudubno. Marka intaa wixii ka baxsan oo dhib ama lugooyo ama haddii ilaahay ku rooyahay dadkan horumarkoodii amnigoodii deganaanshahooda kasoo horjeeda cid kastoo wada kana yeeli mayno kuna taageeri mayno, insha allah waxaan rajeynaynaa inaysan dhici doonin maalmaha inoo harsan, iyagoo adag inaynu haddana si qurux badan uga gudbi doono. Talada iyo soo jeedinta aan dadkeenna u hayaana waxa weeye qof kastoo innagayna ka mid ah inuu ka shaqeeyo deganaanshaha iyo midnimada waddanka. Hadalkii cabdulqaadir su-aashiisii ahayd isku milanka hay-adaha dowladda, waa run dadku waxyaa dadku moogta dad indhala ma ahan. Isfaham waa ka dhexeeya hay-adaha dowladda, laakiin waxaan rajaynayaa xaqiiqda mar walba inay usii dhawaan doonaan oo sharci ahaan laysugu soo dhawaan doono meesha shaqsi ahaan laysugu soo dhawaan lahaa. Laakiin isku milan inuusan jirin soo wacdayn uma noqon karto halka adiga wasiirku haddaad kala joogtaan. Dadki aan rabnaa inay taa u fahmaan waxa weeye waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeye dadku waxay fiirinayaan shaqooyin ay sugayeen oo ka sugayeen hay-adahaas kala duwani inay kala qabsadaan oo isku dhex jiray arkayaan. Marka runtii waxa dhabta oo jirana kama warqabaan. Marka arrin aad iyo aad waxaan kaloo ka raalli gelinayaa dhegeystayaashayda iyo saaxiibadayda halkan idaacaddan aan ku wada jiray xoogaa maaragtay anigi hadalladii ma dhex maraaniye wasiir maxamed caydiib maxamuud wax kale aan uma soo jeedina mar walba waxaan rabaa midnimada nabadda laga shaqeeyo oo hadallada inta badan xarafta leh ama maaragtay wax sii kicin kara godad iyo xaraf baynu ku garan raxsanaynaa u joogi taada kale ugud taasi waa taas wey taasi taas wey taa lahay soo ma halka horta halka muhiimadda ugu weyn waxaa la rabaa dadka hadda isugu soo haray talabaan Puntland oo Puntland sideedaba waxaa dowladnimadu waa afar tiir miiskaasaa marka laga dul shaqeeya afartaasi waxa weeye dhaqankii bulshadii rayidka ahayd haddii ilaahay ku rooya culimmadii ganacsatadii xukuumadda iyo haddii ilaahay ku rooya hay-adaheeda dul saaran iyo dadka isaga holdarisa siyaasadda ka miiskaas afartaas tiir hayaan bay dul saaran yihiin. Waxaa la rabaa marka haddii alla idmo xalku aan u arkaanu waxa weeye in laga shaqeeyo siyaasiyan heshiis siyaasiya in la gaaro caqabadaha iyo waxyaalaha hadda taagan iyo hubanti la-aanta doorashada in laga wada hadlo, laysfor fariisto, laysu tanaasulo, la garnaqsado. Uma arko anigu fursad inay leedahay ama amni darro iyo xabad dagaal iyo waxa ay hadda inay socdaan ama fursad ay leeyihiin ma filin maayo. Wadada mucaaradkana waxaan rajaynayaa inay ayaguna sidaasoo kale nabadda uga shaqeeyaan. Madaxweyne Siciidna waxaan rajaynayaa inuu ka shaqeeyo sidii ay wada hadal uda yeelan lahaayeen dowladda iyo dadka siyaasiyan uga soo horjeeda oo ay wax laysu loogyahay si loo qaato dadku ay helaan doorasho ama siyaasad cad oo hubaanti la-aanta lagaga baxo. Waa mahadsan tahay way xildhibaan waaye haysiyaad adiga xalka waaye waa kaa raali gelinayaa inaan kaa daahnay soo dhowow xalka maxaad u aragtaa iyo talabixintaada odaynimo iyo aqoon-yahannimo. Waa mahadsan tahay waa salaamayaa ragga runtii shacabka reer Puntlandna waa ka raali gelinayaa inay maanta maaragtay dhegeysanayeen waxyaalaha meesha ka dhacayay. Waxaana moodaa inay taasi waxa ay dugsanayaan waxa ay tahay ay tilmaan u tahay dowladnimada heerka laga joogo iyo fahamka dowladnimo iyo mas-uuliyadda saaran dadka heerka ay dadku ku joogaan. Halka dhinaca xalka walaal xalku waa mid keliya, laba xal ma jiro. Marka aynu eegno waqtigeena haya duruufta aan ku sugannahay, mid amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba, waxaa loo baahan yahay ummaddu inay u istaagto sidii ay aayaheeda uga tashan lahayd
لوغو عقل علين لها نظام كحدك عمتو كوها يئنون انطلقان فراق دولد نمقلين إسلام مركاسنا معارضك أو هدد بلاوي شقادة أي بلاوين إنا يقام ميستيران الباب دا قراعان نغنك الله اللان علمات الله اللان سيدو كرانا بارلمانك ووقتكي سيقب قبايا هايو داد إنا قلت شوغو إنا سلادي وقدم بيسيبه تكر رباني إنا أمد بونتلان وقتكان حقيقة دبتا أي ميشل بونتلان أي آدي دونتو معلمهان دو أي فرون دونان بارلمانكو درا أي أنت وحجرنا يسعى عديان ذلك أنا نوم فراق وبهنين ذلك أنا لوجو تلين كرين محل دي تري اسمه قبوا وح جد عرة ذلك أنا ما ركت اللي جلين خلخل مركا أنا قد ترى أن قبوا واحد تهاي يدو اللي وذدني هاي على كلا دمبين كعمها الله يسحسته إلا هذا سيدي بنتلان حال كذا لوبت بعدين لها وحرتين يا لفتي جدنا إن دوان إسك صبيح دونتو رد بدل حكومة كتير تاني وعقل علم دونا المدحوينها سيدو كلا إنه صبيح دونا حسبيه فهم وعي مركي هرسيد الله مخلد دي تري استعماري وحد حقيقة دبتة وهذا يغلفت جودنا إنه فهم دونا ودلك هذا أطر دونا وحرتين يا عدو الله مسير أما مستقبل أما إن بهيراتون حسدت كهرب بنتلان يا شعب كذا إنه garan doonaan inay Puntland badbaadiyaan oo Puntland ay noqoto mid waarta dimuqraadiyadana wixii ka khaldamay dib baa loo saxan doonaa waqti kuma socdo Puntland qofki waqti ku socdayso uu ku socdaa dawladnimada in la badbaadiyo muhiim waa maasantii adba maasantay way yahay wasiir habar wa taladaada ugu dambeysa hal daqiiqo waqtiga ina ciriye walaal waa maasantahay taladuna horta waa talo waa si Ilaahay Ilaahay inuu la xisiyaan dadinaya anaga mideeyay taladu waxay magaxaan dhulka tuurta saara cid ay tuurta talad u saarantahay kaliyeed wada sax waa waxa weeye waa xukuumada oo wasiir caydiin kala joogay madaxweynaha iyaga ayaa u rajaynaya inuu miyir ku soo noqdo inay soo laabtaan talada dhulka ku soo celiyaan dadkiina u soo celiyaan doorashadii labada bilood ee ka hartay waxa kale oo la qaban kara shis lagu noqon karaa waa si ay ku yimaadeen inta ay soo qabo wixii dhammaan waa la sheegay waxa qaban doona dadka ilaahay ugu sahli doono si xalaal aan u qajeerinayn u qabtaan taas baan iyaga khayr iyo guul ugu rajeynaynaa intaas baan oranayaa amasay oo maanta taa wasiir hayay hal daqiiqo iyo tala bixintaada adigana qadar waa aad dad maadsan tahay waxaan ka maartay rabaa inaan saxo kelmadda ah hubanti la'aan horta wax hubanti la'aan ma jiro dalku dawlad buu leeyahay shahaynta siyaasadana dawladda ayaa ka masuula afar sano dhawba la soo waday dadka reer Puntland iyo siyaasiyinka doonaya inay cod kula tartamaan dawladduna waa ay ku qanceen waxaan aad iyo aad uga xumahay yani hubkii loogu dhiibay dadka Puntland amaankooda in lagu ilaaliyo in qof siyaasi ah oo waliba xasaanadkii qaatay xisbinimo oo doonaya inuu u tartamo xilka u tartabo inuu ugu hanjabo yiraahdo waan maartay dadka reer Puntland waan ku leenayaa meel babliga inaanay weli inaanay weli inaanay weli aqoonta ka bixin inaanay aqoonta ka bixin aqoonta ka bixin dadka reer Puntland dadka reer Puntland halka yeyda kaal waan qaadatay aqoonta baa laga rabaa maxaa afar la tii ka saaqay aqoonta baa ka sheekeynayso dadka reer Puntland wasir halka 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 oo xala wasir halka halka weeyo halka aanu soo dhawaanaya halku waxa weeyaan siyaasad baa laga hadlayay qof iyo cid baa laga hadlayay doorashada waxaanu u qabanay in lagu tartamo in la doorto uma aanu digin cadeynteedina degmooyinkii lagu tartamay baa ah qofkii cod ka raba dadka reer Puntland codka ha weydiisto hana u sheego qoriga ugu siyaasiyinta idinka aragtida wasir siyaasiyinta siyaasiyinta idinka aragtida duwan xal ma waheysaan wada hadal ma ogoshin wasir siyaasiyinta naga aragtida duwan hadii ay xal aan qori ahayn oo gol yihiin xal waanu ahaynaa miiska ha soo fadhiisteen waa ku qancinaynaa muxuu ahaay aragtida dawladdu waxa ay tahay waxaanu rabnaa ku qancinayna danta iyo dalka iyo sharciga dalka wuxuu qabaanu ku qancinayna lix iyo lixdanka iyo laaluushkii ninka u baxsanaya
way wada hadal bay labadiina dhinacba dabcan ogolaateen inay miiska isugu meeto baadaan waxaan rajaynayaa in ay cid arintaas fududeysa iman doonto oo labada dhinac isugu keenta barnaamijka ma hadal maanta intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa anigoo Khadar Cawlahayd la socodsiinay intaas ka dib barnaamijka la mid ah nabad gali adeega mareeg ee swip account ee bangiga salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaad u dooratay